مركان إن من كان هذا الكود وجمهورية ده الصخران سن ما قاب أنا قاب كي وان وحلو قصوا الدرا إنا بارنوال أنا كبح قصوا قاعد بقمات ولا واكو واكو سلام هتر ما عاو وح قدرنا هتر نيكي حق التوسيا وكبح هاي ورئيسي سوا دقيستي إن واز النوا دقيستي نيكا سوا كداي إن دت كي قال موقف أول هاي أرنت يقدرنا ده حقيقة هاي ما أنت وحافل استين برلمان كي برلمان كشيكي سومالن بحكي الله يا مركز أجندة وحكي الله يا بيجلين تهرجيسة بيجو كيرالي يا سوق عم تقنع إندو وحكولي بي با يرادي وإن هرقيس بي قيبتاس باريقاس يرددكاس يرددك أمسنو وروح إنا وهم راجع هورا له قال إيسود أوفا هذا إيسود والله هو بلا طلع وكجرا وهم هورا وحكالي يا حافظة من كاسه إير أول دقيت بي وكو بدين حافظة كنا بي وكوير وروح وابنو وعلمبو سو موجود مجال دي يدتك يكسر جد بي اسكتها حتى تضم جوجان دات كاس واي وما دو تلنس ارنت يا تور ايتوبيا واسا شيغي سي ان واي توغان ولي بو سؤال با لا ويديي وحا لا دحاي اول وا كوغو فيرسن ان عيدان قرن با كوي سا لا دحاي او لعق بدن لوغو بخيي ان ارنتين وا سو غبو غبوداي حد و خو بلاابه انو قبيلو او دحو كع قبيلاده دغال خا غالو marka waxaa la wixii ma noqonaysa la dowlad xuduudkeeda raadinaysa maahan waa qabiil qabiil ku duulaya waa la se marka ku keenaysa la wixii marka barnaamijka baasha isku gubtay ee 17 kun saa u ogtahay oo ciidan ahaa ninkan oo mushaarku ku qaadan jiray wallahi u billa oo talaa 5 kun xataa waa la waayay laan ma kan saraha lagu dhisin jiray ba waxaaba EU da balcag looga qaadan jiray ba EU da waxa laga 17 kun alaga qaadan jiray oo lacag ah oo saraakiil 500 kun kun iska qaadatay iyo ciyaalkan 400 kun lagu caawo wixii oo dhan ka kac 5 kun baa laga helay 5 kun hadda shalay ilaa iyo daraad dagaalka hadda saakay kuwa bilaabay waa ciidamada dabdamiska iyo kuwa budad waa dad bud wato bud ay soo ku jira asaasada garaac waa soo gos gos san gos gos san soo gaga ayaa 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 aad baad ma santay marka horta adigu engineer adigu yaa tartay aniga yaa wiya taa maxaa aliyo marka waa hadda engineer keenay weyn furalaya suuq marka maadaama nimanka lagu socday nimba saarreen Soomaaliland ah maadaama laba nin isku wado iska cidna wax isku xigsatay war mustafa ku sabax bash war maxaa aliyo hortena rox salaam haye رمبا كورسا إلى أن حرستو محمد سياد برة قول الجذوح وما قبنا أنا قول الجذوح كبار ليرا كدقي قاد وينا كدقي واقنا محمد علي يعني كان بيلك والله والله ما يا وسلامة يا وكا وكاتي كان برنامج كوب دلوا كاتي محمد علي ما يا أنا كمال أنت لو مصطفى مصطفى أنا قبل دلنا دعوة بليس مصطفى كوسع دعوة أنا علي كوسع وامود قري هاي عندنا أحمد كوسع نورت وما سنت محمد علي مكوس سلام يا ويلكم تو مقدشو وكل يا هاي س لقى سلسلة كم هذا ين وارن هاي مالك رام كوكال الله يحنيه isku xisbi wana hay jirna marka oo ku salaam horta gaara salaam sare ee hadaan u guda galo arriga hadda horta maamulka Soomaaliland horta maamulka Soomaaliland ee Puntland iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo horta lamid yahay baasha la baboonanayo la ceyrinay anigu ma aqaan ee meel kale loo wada wixii di meel kale wada ayay u taala dadka deegaanka marka maamuladu isku darsaday haday dagaaraan dastuurka ku meel gaarkaana waxa jirta شروع قريو تستور كي هرا الصومالي أنا واحد كرت شروع قريو لو وضع تستور مركه هذا انت الله بعرف وحي كهلا بيديهم
mid waan ka digaynaa horta wixii ku dhintay waa ka tacsiyeen yaa inta ku dhaawacantana waxaa leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala ha caafiyo ma taqaanaa ehelkii qaraabadina sabar iyo allah ka siiyo marka laga soo tago waxaan rabaa maamulka somalilan inaan ugu baaqo horta somalilan ayada waxay sheegataayo adduunka u sheegtaa waana la laayay waana la xoog aqliyadda saliimka ah oo caadiga ah waxay dhigaysaa maadaama uu yahay adiga cudurka ugu weyn ama xanuunka ugu weyn maanta soomaaliya oo dhan aad uga go-da uga dhexbaxaysa ahayd inay tahay waa la xoogay oo waa la dilay adigu inaad qodobkaa ka dheeraato totally uusan ku soo gelin ee qof kasta walaalow see kula tahay maxaan samaynaa sidee u dhignaa inaad xal ku raadsato laakiin haddaad tidhahda anaa la xoogay anaa la dilay aniguna waxbaan sii xoogay waxbaan sii dilayaa dee waa sheekadu waxay noqonaysaa mawtay xadar laga xaday xalkii waa shib tuugii mota inta wax soo xad asna laga sii xaday adna waa lagu sii xoogayaa marka meesha kama imaanayso caqli saliima kama soo baxayo waxaan kaloo rabaa deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn dadka soomaaliyeed ee magaca iyo sharafta iyo cisiga leh oo degan ayakana inaan mid u sheego idinka laftigiina waxaa soo maraysaan waa dambaysaan waxaad soo maraysaan meel laga soo gudbay oo wallaahi laga soo tegay oo billaahi laga soo tegay maxaana caddayn u ah sool iyo sanaagi cayn magac iyo hub iyo deegaan iyo mataqaanaa siyaasad iyo maal horta ayada iskugu filan keliya waxay u baahan tahay hoggaan iyo talo dadka deegaankow taladiina iyo hoggaankiina idinku filan nin wax ku siiyana ninka walaalkaa runta kuu sheegaa fiican ugu wanaagsan tala iyo tala mataqaanaa iyo tusaale idinkaa iskugu filan maalna uma baahnadiin maanta in siyaasadoodii iyo gobonimadoodii iyagoo taa soomaaliya ugu taariikh weyn oo mataqaanaa meelaha lasoo xigto soomaaliya marka laga hadlayo dadka ugu taariikhda dheera in la yidhahdo yaa reer hebelahey oo mataqaanaa laga ayagii laga ciideeyo nidaamkoodii iyo waxay rabeen inay dhistaan taana waan kasoo horjeedaayo dadka ku baaqa iyo dadka baraha bulshada ku jiro leh ee annagoo reer hebela war kala tagaan leh kala taga waxba kuma kordhinaysaana dhibka ha usii siyaadinina way iskaga filan yihiin somalilan bay wax ku qaateen ayagay la daris leeyihiin ayagay isdhaleen hadday go-ayaan iyo hadday la joogayaan ayaga tiradooda xor ha looga dhigo midda keliya oo wiilka soomaaliga ama gabadha soomaaliga sool iyo sanaanga cayn ay kula jirtaana waxay tahay calanka baluuga haddii wax lagu yeelayo anaa la dhimanaya anaa la dhashay anaana mataqaana halkaa tegaya horey anigu ree sool iyo sanaag miihi taarood miihi digiri mirfle nin hawiyaa habargidoro sacdaan amka saa u hadlayo marka halkaa taagan marka yaan misliidin yaan lugu waxba kuma kordhinayaan ha misliidin yaan lugu sameyn ayagaa isku filan anigu taasaan doonaya waxay yidhi rihadday dabaleteeday ku qarsan lahayd baa la yidhi mogtahay soomaali haddii xabad wax ku kala qaadayso reeruhu meeshay degan yihiin bay wax ku qabsan lahaayeen marka sool iyo sanaag cayn dadka degan uma baahno yaan laga shaashiyeen anigu taasaan taaganahay waa mudna waan kuu galay waa hadalka waa igu soo boodin saa kuu jeedaay ma kugu soo boodin anigu nafteeda fikirkaan qabaa wuxuu yahay oo sharaf iyo karaamala weeye waana qabaa fikirkaasi in la yihahdo gudoomiye hebel baa inta ka hadlay hebel kalaa inta soo galay ciidan hebel baa soo galay amba lama qabo waa arrin qalad ah halkankay magaca gardaameynaysaa arrintaasi lama qabo anugu arrinkaasi waxa waa ssc kala dhantaalin bay u keenaysaa dad fara badan oo soomaaliya oo taageersanaa qaab qabiil u arki doono marka arrintaasi ha laga daayo halganka yaa la hagardaameyn ku soco aadan horti maxaali waa ku salaamay waxaan ku dhahay nimanka ssc maanta ayagaa isku filan maantana waxa weeye wax kastaba dhulkooda way xoreysanayaan waxa weeye wax kastaba waxa weeye guul iyo godoomina ku dhamaanaysaa marka maanta caaw isla caawa kula hadlaayo bay xabadi ka socotaayo waxa weeye isla haddee bay ka socotaa mafahanta nimankiina dabdambiskii iyo booliiskii iyo dadkiibu soo jafay shacabka mafahanta ciidankii meela mareenba waa laisweydiinaya haddeer meesha joogay maantana booliiskii iyo dadkiibu keenay marka intaasaan ku leeyahayna adeer nimankaasxasuuqay shacabkii wuu xasuuqay cusbitaaladii wuu xasuuqay masaadiyadii buu xasuuqay meesha korontada ahayd buu gubay oo nimankii joogay ka kaxaystay marka dhulmahaante maanta niman la xasuuqay weye maantana waxa weeye waqtigoodii bay taagan tahay oo dhulmahaanta ayagaa isku filan ayagaana waxa weeye isxoreynaya ayagaana dhulkooda soo ceshanaya
إساقية للمانتن ويس يقانان للمانتي مانتي إساق كما أتكان كرو إسكمنا إلين كرو للمانتي واني من وحوي لفلان لدو إسكول أور عرب إسكول كويال إسكول فلفولا يا القاس لفلان ماي ماي لغة لغة يا رب الدفاع أكيد لو أرن قاس كدباب وأدو جدا نكا سعد وحسو جيدي إن هلقن كي حنجرها بدن كداتين ولا إس إس سي laga shaanshaynayo oo nidaamkan hadda ciidan hebel xaq ka soo gudbay makaahil ogaadeen baa la keenay warshin gelbaha maxay ahayd bajarteen baa inta ka yimid ciisa waxaan inay dhibaato ku tahay oo lagu hagardaameynayo bal maxaad kale arankaas okay okay horta ninkii ka horreeyay habar gudir hadalkiisii ugu horreeyay hadal macquula buu ahaa laakiin hadalkan anna aad ku raacday oo yaan laydinka shaashadeen oo yaan qabiil lahayn meesha laba qaran isbedelaya waxa isdilaya waa qabiil waa laba qabiil waa qabiil deegaankiisii jooga iyo qabiil ku soo duulay oo weliba isku dhan oo isxambaarsan wey waa marka kulli la isku wada daro qabiilkan deegaanka ka soo jeeda ma aha qabiil keligii meel taagan ee dad buu la dhashay oo tal buu leeyahay tol ayuu leeyahay nin daarooda hadduu yimi ama uu gurmad keenay waxa weeyaan dee wax ka celinaya ma jirto ma oranayo walaalkay oo ii yimi iga joog walaalkay wuxuu damiirkiisu siin waaye uu ka xumaaday in walaal la dhashay dhulkiisii lagu soo weeraro soomaalina waa qabiil in iyo qur-aan isku mid dilayna qabiil bay isku dilayeen ta kale gurmadka iyo sabaayadda iyo waxaa aad soo qaad qaadeen hargeysa lagu dubo ka gabiilay ka yimi tusaale ayuu tusaya ka gabiilay ka yimi gabiilay isma gaarno waa nin kaashaake ciise hadda meesha ku jira heerkooda meelay degaan ma naqaano isma gaarno gurmad buu halkaa ka soo qaaday oo uu ku yimi lafcaanood iyo dagaal maxaa markaa ka hor istaagay inta saacadood ee garow iyo laascaanood isku jiraan waa ogtihiine tolla intay isku jiraan waa ogtihiine haddii gurmad garowa uga yimi dee kii gabiilayba waa yimiye waa maxay yacni waxa hor istaagi kara isku soo wada duudu dhulbahantee go-aankoodu waa cadyahay cid carqaladeyn kartaana ma jirto majeerteen ka nala dhashay oo tolkaya ahna maanta iyagaaba raalli ku ah oo taageerada ugu weyn bixinaya in maamul aan dhisanno waxaan waxa laga soo shaqeeyay wey wayna dhismasaa laakiin kelmadda ah muxuu laydinku yimi mid aan beenbeen ku qaadanayo ku yeeray ma ka gabiil joogaa okay su'aal bar super super has al wid hal daqiiqo su'aal wid haddii aad leedahay maanta dadka rsc waxay u dhigbaxayaan oo u dhimanayaan ama odayaashooda ay ku hadlayaan wiilashoodana u dhimanayaan gabdhahooda waxaa weeye inay maamul ayagu ay leeyihiin oo dowladda federaalka soomaaliya hoostaga ay samaystaan bal caawa biyo gura lama ahaanay anugu majeerteen waan aqaanaa tol baan nahay ehel baan nahay intaasay meesha joogeen haddii ay hagardaamo keenaan oo ay maamulka markii hawshan nimanka meesha laga saaro ay dhibaato kala keenaan maxaa go-aankiinu yahay cabdixakiinow maxamedow maba keenayaan oo waxayna u keenayn arrintan waa arrin aan dhibi loola socono aanu ognahay waxa soo bixi doono mana keenayaanoo sugiinaadeero dad baa telefoon lagu soo gargaraacay ma keenayaandegaankan puntland buu ka tirsan yahay amay dhahaan oo hadhowt dhibaato ka dhacda oo dhibaato dhexdiisa dhibaato ka dhacdaa ilaa nimanku waa naqaanaay maya ma oranayaan ma oranayaan mana keenayaan dhulbahantana go-aankii waa gaaray wuxuuna ku gaaray in ay maamul samaystaan ma jeerteenna waa tolkayo maamulkoodaas waa ogol lahay daris wanaag baan ogol lahay tolniima naga dhaxaynasa caasimadoodu waa caasimadaydii tayduna waa toodii xadna kala celinaya ma jirto laakiin ma jeerteen baa carqaladaynaya oo hadhow gadaa ka xumaynaya waxaas waa wixii berigi hore lagu sheekeyn jiray waa iska soo dhammaatay hadda ka horba nimankan snmtahalyarbaimankan snmtaaamed cel waaq baa ku jira odayga caawa nusubi gaal jecla
إلا بس سمح عن هو الوحية هاي أو بس وحية اللي جيت وحويان حد كهر أيان من كان إنسان يمت وحياليه كو قرابين جرين وحاكم دول بحنته وكرا قيب سنة هاي هي بالبعنة تاجر سن كان أنا تاجر سن إيغو دوني إيني مربع لك تحبو شاقان لكن ما أنت بين بين قطيع دول بحنته وامي سنة هاي طلك إيه قرمت كانوا كانوا حان لأنها والكم سؤال بهذا ورا عليا وحكور الساقية من جرتو قصوها قال والله هي هذا ني هو مهد سن عليا قلت اني مكان رئيس السي او قبل هذا صار لي سنان وان كحن هاي دكا اودياش دكا كا يردن يرضى حتى اقول لي من اي صار انه هرت هدف كيغو هو من نمى الصومالية هدي من نمى اللي هو يعني من نمى ما تقانا طبقا بقرادية maamul goboleedkana gebi ahaanta iyadoo anigu hadda waxaan aaminsanahay waxa Soomaaliya bakteeriyada ku ah ee baabashay ee qarankayagii nooc adarsay u galay waa maamul goboleed. Maamul goboleed hadduu yimaado waa dhib kale horta. Dhib kale oo soo kordhay qabaailna hadda aduu daarood baad leedahay. Daarood micnaha meel yaran kaa tusaayaa ninkii Orangery ina farmaajo maxaa Cabdullaahi farmaajo waxa ma taqaana dawladdiisa la dagaalay darood bay ahay waxa doortayna Soomaali hawshan meesha aan ku hayno sugadeena adeer inaad rafasho ku horta niyo maxamedo ma kaaga dhacnaa meesha aad niyo soodi baan u hadlayna hadalkayga aan dhameysan inaad say wax ka tahay niyo bal ku soo waayay marka arka oo min nimadoonka ah boqolkii boqolna waa taageersan oo laakiin qaabka loo wado oo ah qabaail ee qabiilka ah cuur xuduudda soo gurmaday iyo reer hebel baa soo gurmaday iyo dadkan dad baa la dhashay maagariyaan oo baashaan aan naga qaraarinayn marka inagu aan leenahay midnimo Soomaaliyeed baan u taageersanahay oo niyad iyo qalbisnimo oo dhabna ay naga tahay waayo waxaan aaminsanahay anigu waxay awooday ay u dhinteen midnimo ay ahayd iyo qaran Soomaaliyeed in la helay oo shacab basan ugu dagaalama koonfur ka dagaalama maanta ma ogolaanayna Soomaalidu ayada in la kala tuuro oo la kala erdo mid aan ma taqaan qaadan karno ma waxa ka sii daran marka oo taa ka sii daran qaabka hadda waxay u socdaan qabiilna Soomaaliya waan ognahay qabaail inta reer daro intu isaga u sugeystay cid u geysatay malaha weer intu isaga u sugeystay cid u geysatay malaha nima ka sheegay saaq reer sheegay saaq waa barlamaan baa iyagana garanaysa waati Cabdiraxmaan Tuur iyo Ciqaal ay islaan jireen marka umadaan qabiil wuxuu yahay inaga dana ka dhareksan oo waan fahansanahay laakiin hadafkan garannimada ah ee midnimada Soomaaliyeed ah dhalinyaradan halganka ku jirtay odayaashan anigu waxaan arkaa fashiladooda koowaad inay tahay majarteen oo majarteen ay balaayo ay ku wataan alxamdulillaah warqado ay ku wataan oo rabaan baa shaqayn ay fashiliyaan fashilada ayada ahna looma raadinayo meel kale halkaas ay taala baasha dil la qabiilayo oo qabiilheen baa ku soo biiray la dhaho debaash waa qaraar mid kale waxaan rabaa inay ka dhacday xagga isirku iyo qabiilku nimankan beesha reer sheekh saad dir lixbay u tirsadaan nimankan ma taqaana saciid hartina daarood lixbay u tirsadaan alxamdulillah rabbil caalamiin daarood waxaa dhalay baa la dhahay dir baa dhashay dirtii bay reer sheekh saad ay lixbay u tirsadaan marka xagga qabiilka dil la horta dulbaatuhu iyo ma taqaana iyo isaaqa faca oo istiman reality marka aad idin sheegay hadda waa taarta waydiin aftirinaya ma garanaysaa watan qabiil korto waa halka oo halka inaga dhiga ma garanaysaa nin aad u batin nin waa yaraaday wanta aan dhimma la hadaba nima ka la dhaahay facay ee ninkan ay la dhashay sida ninka facay wuxuu tirsanayaa 19 buu odiga daarad ka tirsanaya ma garanaysaa waa yaryahay marka anna aadirina halka qabiilkan ay soo gudbiday iyo qabiil hebel ah yimid qarannimada iyo nimankan hadafka qarabeed ee taariikhda ma taqaana u galayso adinka ha ka kasiinan ilmaha adeeryaal oo adinka ayaa baasha cagta ku dhufanaya waana ma sidii ayuu ninkii yado ninkii injineer axmed uu ahay adiga ahay waad u jeedaa waxa ninkii adiga ahaa axmed uu kanaan ma ya kanaan baa salaad ku siinaa sare gudu haye injineer axmed haddii qabaal dood iyo qabaal laga dhigo dood akadeemi aan ka dhigno maadaama dad waaweyn aan ahay waxa raa marka anigu sababta qabiilka daaroodka u soo gurmanayo ninka waa la dhashay buu yiri Cabdixakiin doodis waa dhageysanaysay sababta ay dhibaato u keenaysa balaasha si sababay Cabdixakiin aanba waa la dhashay nin Soomaaliya walaalkay oo weeye
ما تقانا دول بحانتا اساسا نو قرنايا ما قبيل كدول بحانتا لغا حد لايانا تاريخ الصومالي دا نمي هو صومالي دا دون اغنى هاي تاريخ صوماليات با كتب بي كسون تيهين ديگان كود شوفوا دول بحانتا نمو قرمي دا ين اما ما تقانا وما دا قالا مني كو صومالي دا ما تقانا وقوي او دن اي مسولو غا احايا سيد عبد الله حسن با هو قايبين اي دول بحانتا ما اوغادين با ديوا مايا شالي مركا لمي يراه دا موقتا اوغادين aya halka ka dagaalamay ninkii hoggaaminayay sidii Cabdulla Xasan buu ahaa waa ninka Soomaali ah ogtihiin amaalka iyo darajada uu ku leeyahay nin daarooda oo wuxuu ahaa ogaadeena lama yiraahdo waxa la yiraahdo SSC waxa la yiraahdo daraawiish waxa lagu xasuustaa mar walba dhul bahanta la soo qaatana ma aha caawina ama xoolo ay Soomaali kala siisay waa halgankoodii iyo gobnimadii qayb ka ahaayeen isniin baan laga sheegay dhulwaa dhulwaa ka gardaran haddana arka aniga madax ay xanuuna anigu laba qodob inaan sababay waa rabaa aniga horta mid maba aaminsaniyo soomaaliland aniga maamulada soomaaliya ka jira sida dani madaxweynaha uu yahay ama mataqaana qoorqoor ama lafta gareen ayuu muuse iyo lamid yahay horta qadiyadeed aanu halkaasan ka taaganahay number 1 number 2 waxaan rabaa inaan caddeeyo koonfur galbeed hadday hareen iyo isku dagaasho mataqaanaayay 3 iyo 9 hadday isku dagaalaan wixii la oran jiray koonfur galbeed ayaa looga fadhiyaa inay xalkeeda heshiiso inay kala go'ayso inay wada joogeyso ayada ayaa xaq u leh in faraha looga qaado laakiin in Jubaland looga soo gurmado Banaadir looga gurmado ma taqaana ay sheegay Kismaayo looga gurmado waxaan u arkaa arrin faragelina oo qalada oo ma taqaana bahalkii sheegay aan la fiirsan karin inay tahay midda qabiilka hadii loo yimaado maxuma mana diidani nin moogna ma yihi inuu ma jirtan kula dhashay laakiin Isaaq marka laga hadlayo haddaad tiraahdo aniga ma jeertan waa ila dhashay halkan waxaa jooga kuwa Isaaq la dhashay wax ku diidaya wax u diidaya ayaga ama shuruuc ama ma taqaana aqliyad ama xoog ka hor istaagay ama awood celinaysaahay ma jirto waa Soomaali intay ma jeertan keeni karaan waa qoryo iyo ma taqaana isu iyo wiilal intaas waxaa laga yaabaa ka badan inay haystaan dhabarkaagayna ka imaanayaan bahashina waxay isla noqonaysaa sheekadii la oran jiray ila meereysa Soomaalida Soomaalidu marka la isku baabo oo aqligu dhumo oo qofka la jecel yahay la waayo oo gurigii quruxda badnaa la waayo oo ma taqaana ilma agoontoowaan markaasi isu soo wada fiiriya anigu tan ka digayo wataa anigu dhalashadaada kuma abtirinayo daarad ma tid kuma lihi ma lihi ninkaana dir weeye ma lihi xaggaad ka tirsan tahay ma lihi dowlad kalaad ka tirsan tahay waan kuugay inaa Soomaali tahay kuugay inaa sharafan tahay laakiin waxaan kuu diiday waxa weeye waxaan waxba kuu tarayn berri wallaahi waxay socotaa waa intaan rabadaan ku dhamaan shacabaan ma ku jirnaayo wallaahi ma jirteen baa xagga ka soo booday kasii qaba yimid magacyaana noloshaydi maqlintan Soomaali ku dhex jiray baa la leeyahay soo liisana gacan ka dagaalamayaan war walaalow 2007 magaalada Lascaara dagaal baa ka dhacay magaalada Lascaara inta ku dhimata hadda in ku dhow baa ku dhimata ku baabaday xogba xogba gacanta ku soo gashay bari kuma soo gelin war dadkani way noolaayeen mar walba hanta ka bacdi dhashay oo uur galay oo aabi hooyo loo guuriyo dhul ma hanta ka bacdi dhashay miyaa leeyahay ma jirto war xaqiiqda aan isku sheegno qof kasto Soomaaliya uurka iyo garabka iyo afka wuxuu kala jigaa wuxuu kala jiraa dadkaas deegaankaas degan iyo dad Soomaaliyeed yihiin wax kaliya ma anta ma jirtaan baad diidi Soomaa absolutely absolutely waraaqa hadda fiiri raid no sawirka ma shidda jiraa maxamed maya maya raid no sawirka ayaa ka dhigan jiraa inta waraaqa tudlaan ay qorto madaxweynaheedu ku saxiixay ayaa inta soo saaraya oo ku cadaynaya sool iyo sanaagii ay inta shaqo ku lahayn ee tudlaan maxay u dhimay maxay u dhimi kartaa in ma jirto usoo burmado waxay u dhimi waxay u dhimi kartaa waxay u dhimi kartaa samcadooda iyo ayaga barabaleemkooda ayay doonayaan qaab ma taqaana waxyaabaha la yiraahdo qiira jabaanka ama emotionalka ayay ku badanaysaa maahane waxba uma soo kordhinayso marka waxaan leeyahay yaana maskaxdiina lagu cayaarin inaad dowlad gaar ee maamul Soomaaliya hoostaga noqotaan awood baa u leedihiin su-aashii gudub ma jirtana hadda soo galan adigu sacad baa tahay waxaad digan tahay gaalkacay maadaama irin Soomaali aad tahay oo tirid isagu waa irin Soomaali aad tiri hadday ma jirtaan dagaalka soo galan aad dagaalka soo galaysaa tii taasi waa Soomaali waa gabaygay hamagta nin walaalkii ii hiilay rahooga la baday kuma degdegayo dagaal lama ilaamay laakiin walaalkay ninka ila dhashay hadday ka tagi weeso habar habar tagto war walaal asaga ila dhashay waana garab taaganahay meesha doontii goortay doontii saacadeed qof mood galma taas waxa ay hortaagay ma jiraan aad bad ma santay xoosho dhaqin basila ayaa dhaqin wadajo aad dhaqin garad ku hadlay ما جرات عسين مر لبات عسين أبتي أيه هاي جرات بروح صعيب جدا نكاح ولا يتقال كذي مجرد سو قلان وسو قلية
اوكي وكان هبر قدير وحوير عبد الحسين هبر قدير يعني كان ما يديش السجيرة هذا روحوا يري وخسينا يا هل أنا ما كنا هيا هبر قدير روحوا يري ويرجع هبر قدير روحوا يري قبيلوين بدن أنا أقانين أو تملا يا وحوشة خورتا تاس أقاني دي كمان بحر صواري ونبي واسا قال أنا يا لفتي دو هبر قدير إلي كلب بحضو إلهي لفتي إيجا شايفا كنا أرتاي وحنكو كبرتي إيشي صنعاية من بيوه ريسي وقت يدقال الله ديس اوكي اوكي وعاو يري اريقو يعني قبيل احانا ايان سوق قليا او دي ساق واتركي خاصنا مبيت ما كان لايا حان كان لايا هاي تركيا هدي يهين عزي ايا الشرف بيكو هين لهاي ايريركو وحان ايرير سمالي اللي ديهين وحلا السمييي الله يسكو كان كان وي لكن تارود هوي استاق وقبيلوين جبوي سمرون يعني وقبيلوين لأجي هو اللي وضي قال لكن من كان ميلا هرت وحس كجتي هنا إير الأسكو ما أنا سان ما بتشوفته ولا لماذا هذا الشيء سان وكو احترام لها وحط جاجي يما كسوق حي أم راكيب سارن وبربرسو استاجي أي هاي كوي أوي walaalkii waa walaalkiis walaalka waa inuu ku xisay hargeysa iyo burcayo hadaa tagti looma ooyaan iyo kii koonfurta iyo gudhuuba lagaaga yaqaana laakiin nin daarood markuu tago war waa garaadkii war waa suldaankii war waa isimkii war waa hebel saasaa loo xisayaa walaalnimadan aad ku carabay sida leedahay waa ku soo hiilinaya horta marka hore ha ku aqoonsadaan kabacdina soo raac tan ma jeerteen waa wada dhalanna meel aan ku kala hadhanno haba yaraata ma jirto waay u dhibsanasaan oo dhib weyn idinku too ad leedihin waxbay ka qalbadaya sheekaday bedelasa maxaa u dhibsanasaan ciise iyo gelbiirsiya ku jiray oo soo galay dagaalka haddii wiilkan walaalkay ee weliba saacadii marka aan garow u socdaa ii soo heeliyo deendaha aa ku aragteen kuwa gabiilay degan ku arka ee halkaa ka soo baxay iyo kuwa jabuuti degan waana ka baxay إلا أرمي سدح دقية لبدا قوة هو بكباني ما هي مدو ما شعو الموقتا وأرسى مالي وليبا قبيلة عصوب أو كسو بيري يدارو وما تيرتين با حاك بودي يهبلا يا حاك بودي يهبل بهل هوا حاك مري ملحا ورادو مركا هبير قدر تاي يه مركا هوية تاي كبسوقات للبهانت يساق يدرو اسيقان أب يك أبا هنا تاريخه يكبيه يمرتو أسلم ملكتين أديك يدر بمان سبودي خب أيضا يوم عدود باشفة قرعات ورعضو هبر قدرة أما هوية بمان تي لبدو كون يسد حيلاتنك وحا شغن سا إنا إرسة مالا عطاي وعدو شعوتد لاس عانوت war hawar gudo qolo kamid ah oo faqashiniya oo ayar ah baba ayaa tolay ku hayso oo waliba jifo dhulbahanta kamid ah ay xoreynaysa ma ada xornimada raadinaya oo ku haya tolkeyo xornimo u baahan mis ada irnimada raadinaya oo labada kala saar dhulbahanta maanta raadinaya Soomaaliland baan iyo SSC khaatumo gangis gangis dhalay ilmo darwish baana isku hayaa ma jirto laakiin qabiilka kaliya oo marna leh dhulbahanta dhinaca u tukadaan ba u tukana oo ismadoodii iyo madaxdoodii iyo garaadadoodii iyo waxa ay magac sheegeen jireen ba ah oo fiqishinaya oo cayr ah oo habar gidir ah oo u taagan midnimada SSC
horta hawiya laga haya haweer gudurna waa laga haya ayrna waa laga haya taa waa taa tan labaad waxa weeye dir iyo daaroodnimo ina meeshan horta daaroodnimo ma dhimo daaroodna uma soo socdo harti waa meesha ku calaf qaadisa harti iyo wixii dir sheegta waan ognahay dagaalka waxaa ku jira ismaaciil cumar geele diroo dhan baa ku jirta waa la dagaalami doonaa dagaalkuna maanta iyo beri ma soconay nimankaa ma reexaano aa ku ra haddaa raaraadinaysaan siba ninkaa sacadka ii sheeganiyo habargadar ii sheegana yow inaa dhanaankeeda waa haysa haddaa abkeeda iyo abtirsigeeda iyo awgeed aa u baahan tahay inta baa kuu abtirinaya inta magaalo lagaa qabsaday inta awood lagaa dilay inta nin magac leh lagaa ruqaansaday waa kuu sheegaya intaba wiilada weliba ree khayra ay waxa weeye kugu adibeen oo kugu caaqibeen oo kugu tukadeen oo weli macaasuna kugu tukadeen adii aabaha iyo awogaaba waxa weeye dacdheer iyo gaxan dhaala iyo furinta foora ay u dambayso waa saddexdii magaalo horta taa daarood intaa raadinaysid bal ree khayrka soo ammaan ba inaada aad baad mahadsantahaddhmaybaasha dooda waa wareejinaynaa nin walba inta ka raba ka hadlina baa sii qorta ciise waad ujeeda daarada waa suulkiin tagay majirtan waa soo gurmaday qolada maanta dadka ugu sukayso ama isbahaysiga tihiin waa irir samaale ciidan iyo gurmad irir samaale ama kusoo gaarayan haddii dagaalku daarada soo wada galo xaggee baad gurmadkeed horta waad islaamayaa niyo nimanka labadaa nina kale hawiyaan u gartay injineerka iyo ninka mudanisita si gaara baan u salaamayaa meel baan yaro saxayaayo meeshaan usoo galay aan usaxaya waxa weeye ninkii hadlayay garan maaya ninba wuxuu yidhi nimanka harti buu yidhi nimanka harti lix bay daarood ka tirsadaan isaaqna lix buu ka tirsadaa ma harti horto afar buu ka tirsadaa daarood isaaqna lix buu dir ka tirsadaa sidaasoo ay tahay annagu irir somaale iyo dirba midna gurmad ciidana oo huba maxaa leedahay dhiiga ugama baahnin waan isku filanaa laakiin walaaladayo waxaanu leenahay daarood haddii ay soomaaliyada ay aaminsan tihiin iyagu ciidan u yihiin idinna aanay idinku ixtiraamaynin kolley berina waa dhici doontaa inay yidhaahdaan jifo ka mida habeer gidir ama jifo ka mida maxaa leedahay dirta kale ayaanu u boolisaynaynaayo ciidan anaga ahoo waa kuwaasaanu ku duulaynaayo waxay diidiyeen waxaayo waxaayo waxaa waa marka soomaalinimada idinku tuurta iskaga sidataan iyaguna ay hab qabiiliya ugu sitaan taas waxaan qabaa nimanka majirteen a sheegaysaan iyo daarood ka soo gurmaday iyo anaga waxbayna tareen waxba nagamay xumayn wax allaale iyo waxay naga xumeeyeen ma jirto sababtu ay tahay awood ahaan kana babac weynin kalsooni weynna waa ku qabnaa anagu awoodayada ciidan markaay noqoto laakiin ka siyaasi ahaan waxay isku kicinayaan mowjado soomaaliyeed oo aaban isku gurman jirinba adeeg isku fekerna laga yaaba inaanay ahaynba marka anagu nimanka soo gurmadaya daarood waldhan baanu leenahay aadba umahadsantihiin weliba gurmadka soo fara badiya dee bal soomaalida kalena waa eegeynaa aadna umahadsantihin meesha anaa saarnaayo ma jeertanaca waa lagu soo